dabeecada dadku inay dhigtaan waqtiga la guuleysto anigu waa necbahay. Marala markaad guuleysatid, haynta guusha ayaa ugu muhiimsan. Dadkana ma dhayalsado, kuley baa lay dhahaa, kulaynimo ayaa laygu sheegaa. Dadka ma dhayalsado, curug yaroo mindi iila soo ordaya xataa anu waa ka baqaa, dagaal shidaad oo kale waa iula soo ordayaa, garowi iyo gowrac bay dadla ordayaan. Waan ogahay psychologica ay ku shaqaynayaan inay khatar tahay. Wallaahi duruus dhan baan ka dhigi karayaa. May dayax, waan garan maayo. Meel ba ka shaahimaysaa ninkani, shaahi calaanta badnayna madowaha ba qabay baan maqlay. Ninkan kali ugu qoran tahay. Dhowr bilood baan maqlayaa, aan dhegaysanayo, u sabray. Markaas hargeysa u soconaa, markaas wuxuu ku leeyahay garow 400 loo jirsanayaa, qardhintaas arrimaha loo jirsanayaa. Marka anaaba yaab, xataa ninka odayga Cumar ahaa. Waa damac fiican, may damac fiican weeyaan, qaniinya qaniinya kaa fujisa. Beri, anuu tawan amsanahay. Waxaaba tiri hargeysa haddaad tiraad ii raacwo dagaalamayna raalli baan ka ahay. Maxaa yeelay si kale oy dhulkeenna ku dhaafayaan ma jiro. Si kale oy kugu dhaafayaan ma uu jiro. Qaniinya qaniinya kaa fujisa. Warheedda jagnow adigu wax kalaa ku murmaysa, anna meel kalaa wax kaga jeeda. War waxa Maxamed Ibrahim Cigaal baa 1994 YouTube bay ku jirtaa, wuxuu ku leeyahay waayo faqash. Maanta faqashkaa lagu tilmaamahayo oo adigana aan leenahay garow way usoo jirsanayaan intaas kilomitr ama 4 kilomitr ama 4 iyo 10. Wuxuu ku leeyahaba faqash anaaba ahaabu ku leeyahay, oo Muuse Biixi baa faqash ahaabu ku leeyahay. Horta arrinta hala kala saara, imaada ereyaa maanaa waalana saclan baa laga haystaaya, anigu mama garanayo. Maxamed Ibrahim Cigaal ma la yaqaanaa, aragtidiisa ma la yaqaanaa, Maxamed Axmed Tuur ma la yaqaanaa, maxaan ku dhahaa Cali Jibda ma la yaqaanaa, dad Soomaaliland soo aasaasay Michael Maryama ma la yaqaanaa, meesha laisku qabsaday, meesha biyaha iyo saliidda laisku daray ma la yaqaanaa, Cabdulaahi Yuusufkan hadda kasoo gala, gadaal kasoo galay, iyo Xuseen umadahaanu ilaahay isku soo aadinayay gabdhihii iyo wiilashii since December 26-kii dhagaxa tuurayay oo maanta taariikhda Soomaaliya ee taariikhda Bariga Afrika oo dhan bedelay, adigana la leedahay garow waa loo jirsanaya, la imaanaya tagti taa adeer macaan. Maanta Cadaahir Cali Sooba kaba ay kaba hudhuura oo waxay ugu yihi 25 sen weeye, waxaa laigu yihi waxa weeye 75 beer oo 75 sen ah ayuu soo dhiibay. Mataqaanaa markii isku geeyay xisaabta isku aadeeyey waa $47 weeye, $47 weeye maogti. Qarankii 2030 jiray baa wuxuu kusoo dhammaaday ay $47. Waa qadadeyda, hataa qadadeyda anigo maraynka kala hadlaya qadadeyda weeye maogti. Waano dhaha maanta ma qadeynayaa, waa casheynayaa lacagtiina u diro magarad Soomaaliland TV laiga soo qoro. Adigana waxaa taagan tahay waxa weeye taasaa dhahaynaa iyo taasaa dhahaynaa iyo taasaa imaanay. Warbaashiga la kala tegiyey kalaqaat waa isqaawiyey, taariikh cusub baa qortay. Weliba waxaa ka daran taariikhda 2 saacadood ama 3 saacadood lagu soo oogay oo taana kasii dheeraad 15 daqiiqo laascaano laga soo eriyaday dadkan. Waxaa kasii dheer 100 sano qaadanaysaa taariikhda la qoray. Hadda 2023 soo kuma jirno ya oo 2022-2023 baa weli lasii qori doonaa arrintaa maanta ka dhacday meesha gobolkaasi in adeero. Marka hani xiijinna yaani xiijin fadlanna hal isdhegeysto waan ii soo gudbiyaa. Dayaxow horta jagnaab dee uu kuu sheegay hala yaaanuu fulayba ahay buu ku yihi. Marka fulaynimadiisa inaa iska dhegeysatid waa fiinaan lahayd oo inkastoo aan loo dulqaadan karin fulaynimada aad buu sheegaya. Fulinimada waa daafacaya nima yahow aniga ka qof bilo aadana iyo jiirka baranbarada libaaxa maska maroodiga nibiriga xayawaanka bilo aadanka iyo aniga hal waxbaa naga dhexeeya ma sheegi kartid.
معها قصلك معها جنس النمدة معها أردك معها مدوه الدولة مدوه شمبرها بوي دولان أنا مدوله اللي بقى هم قصله وحكلي أن جد حيوة فل النمدة يا عقل العالم إيه كذي فل النمدة أنا جد فل النمدة حيوان يعني شجنة شجنة وهذا أرض ماشي ملوك شجنة ولا لوكات يا ما يولا المعها يمكن شكل الرجال وزاره وطع في الوزارية تيري هذا روح لنا لنا فينا يو مارت نفلو بيشو عليه يعمق شكلية ورسنا ريا كوكو في ريا ريا مختار رسنا ريا اوف رزا رمحو لذي النفذ كوكو فيها اوف ولذي سياسة ضيئة دقا حيوة وين تمنا حين وقلس يفلين ما حتى لمرني فكينا قاير والبو مختار وسودو هذا سودو هذا بني ورق بدن باقيلي يا مكاسد هذينا ماشي كوكو عشان ساني ونادر قاني وبالنين كاس تريقو كوكو رمطة هي هاشتاقو سيزاريق عنده وتايته وبال هذا السلام قال dadka marku nin baa ku yiri war maxaa dadka markaas war anaga hanoo sheegina oo reerkaagi u tag barka aan kelmadaad ku dhimeen oo reerkaagi u tag laakiin anaga noo qaale baa ku leenahay dhinacayaga soomaar anaga saxsan dadka dulmiga wada 80 jirka muuse biixi iyo salaaban gaal iyo ina kaahin iyo habarta xun ee adna kristaanada ah tii walaalkeena waa boog waa gaay hooyadeena gaalad bay ahayd وحاسا مستقبل كنيا در عني وحاسا نكابد بعدين هنا سومالي لما يميل قرح بدن بانكوهنا نل بانكوهنا وحان رمنا هنا فريدرين توقفكو انتو هرقيسا كبحو غاري قيسا كحيستو إلا كسمايو تغو حيباه قد باشو باعمل سر كسمايو موسا نوحو روايو صدون سنة مليان سنة إنو عيال كيسا مربا أهل كفرديان oo iyagii ba ku gaboobay salaaban odaygii wuxuu ku dhintay kuyi wuxuu ku dhintay looran jiray maxuu aha madaxweynahoodii waxa la dabaq yar buu sameystay korka dabaqii buu fuulay oo uu ka soo deyn kiri waayay maxuu aha ina ki dhintay sagaashan jirku dhintay aadna qabay marka kanna wuxuu rabaa inuu sagaashan suu meesha u fadhiyo uu ku dhinto markaasa cirreen waa sugaya محمد إبراهيم عقال باكود آه عقال عقال ما وعلي دمك من تو صبي استوى سودي كرواي مركا صديق لي جلس ودي شيء anyway هذا وحسن كابد بعدين هنا عنا جرى مستقبل خيجي شن يتقمص سنة عنان ضد أنت أصلا مليون أوف أي بي لاين يجا رديب كوضع أنا ودي ما ودنا ضد كسومالي ضد بناك بان الله رمنا يجو ديب تاجي استي بان حرمنا هنا نلقو ريتشيو oo laga qabto maartay gacanta laga qabto maartay laga qabto oo dibta laga joojiyo waan rabnaa iyagaana dibka wada haday ay si fadhiyaana dibku u sii soconaya dibashadu way sii soconaysaa magaalada hadda laas caad way dumiyeen waa laga yaabaa inay burco tagto waa laga yaabaa inay ceyr gaabo tagto waayo caqligooda saasaa dagaal anagu hadda waxa weeye nabad baan ugu baarnay